gudiga taqulinta dadka danyarta ay ku dhaqan degmada Bururtinle ee gobolka Nugaal ayaa qoysas dhan 414 qoys gaarsiiyay deeq raashin oo lagu talagalay inay ku afraan bishan Ramadaan. Gudigan oo isugu jira maamulka degmada xubno ka tirsan gudaha deegaanka, dhalinyaro, culimaa u diin ururka haweenka nabadoona, gudigan ayaa deeqda raashinka ka soo aruuriyay qaybaha kala duwan ee bulshada muxsiniinta ay ku dhaqan degmada Bururtinle. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudiga taqulinta dadka danyarta iyagoona ka warbixiyay deeqda raashinka ay qaybinayaan iyo inta qoys ay gaarsiiyeen. bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaa iyo mahad iskale maanta inoo soo gabagabeeyey shaqada aan wadnay labada asbuuc ee ugu dambeeyey, taasoo ahayd inaanu ku caawino danyarta degmada Bururtinle. Waa nagu talagalay inaynu afurintoodii iyo aan u dhammaystirno insha allah. Shaqadaas si gunaan le maanta ayaa noo soo gabagabowday. Aad arkaysaan sidoo kale waxa weeye waxaan qaybinay maanta raashin dhowr nooc ka kooban. Raashinkaasoo aan gaarsiinay dad gaaraya 414 qoys oo danyara oo ku nool degmada Bururtinle iyo sidoo kale qaxootiyaasha 4 xaafadood iyo 4 IDPS. Runtii kaliya waxaan u mahadcelinayaa bulshada reer Bururtinle oo ah dad aad iyo aad u jecel samafalka ama in ay baxsadaan oo dadkooda baahan inay u gargaaraan jecel, wax walba ay bixiyeen iyo wax walba uga qayb qaateen. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Runtii haddaynu nahay reer Bururtinle, waxaa muhiima inaynu isku tashanno maamul ahaan iyo dhallinyaro ahaan, dadkeena baahanna aynu caawino. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan qof walba oo dal iyo dibad jooga oo reer Bururtinle oo Soomaaliya ama Puntland inuu ka qayb qaato. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa maamulka degmada oo aad uga soo shaqeeyay iyo xildhibaanadii nala shaqeeyay iyo xoghayaha waliba shaqada aad u daadihinaya. Runtii mas-uuliyad aad u weyn is saaray oo tiimka si wanaagsan ula shaqeynayay. Inta ciddii waxa la baxday oo barnaamijka ka qayb qaatay, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Intii ka shaqaysana waxa way ayagana sidoo kale Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Runtii waxaan halka uga mahadcelinayaa dadkii barnaamijka xoogga mugga looga qayb qaatay, maamulka degmada ugu horreeya guddoomiyaha xogayaha oo runtii asaguna ahaa mashiinkii barnaamijkan waday oo mataqaana xildhibaanada qaybta nagala shaqaynaysay, dhammaan intii ka qayb qaatay waxaan leenahay aad baa u mahadsantiin. Runtii waxaan rabay inaan fursadan uga faa'iidaysto. Runtii waxaa keenay maanta in barnaamijkan la qaybiyay waxa weeye ayada oo la rajaynayo berri inay dhalato, galabta inay dhalato bishii Ramadaan. Sidaa daraaddeed, haddii dad bishu dhalato oo aan dadkan aan maanta gacanta loo gelin, waxaa laga yaabaa xaaladooda inay si kale noqoto. Waxaan rabnaa marka insha allahu tacaala barnaamijku uu soconayaa waana sii wadaynaa. Waxaan dadka ugu baaqanaa inay iska daalin. Waxaan dadka hadda ku wareejinayno runtiina waxa weeye magaalada baahi badan baa ka jirta, dad badan oo jilicsan baa jooga. Marka waxaan leenahay sida hadda loo sheegay oo dadkii ugu horreeyay u sheegeenba, waa faalloonay fari kama qodno. Dadku baahi badan baa magaalada ka jidha. Waxaan leeyahay shirkadaha magaalada, jaaliyadaha, dadka waxa weeye muxsiniinta wax haysta oo reer Bururtinle ha laga qayb qaato bisha soo qaad. Dadkan waxaan leeyahay loo dadaalo. Waxaan u sheegaynaa dadkii reer Bururtinle bulsho weynta ahayd, dhaqaalihi aanu ka ururinay waxaanu ku celinay dadkii aanu ugu talagalnay inay gaadho hantidii aad la baxdeen. Ilaahay meeshii aad ka soo bixiseenna beddel khayr qaba, Allaah idiin geliyo, ayagana dhacamaad shifala Ilaahay ha uga dhigo. Intii maxay hayta ka soo shaqeysay iyo intii iskulu maxay hayta ku hawl gashayna, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan marka intaa ku sii boorinayaa war dadkii inta aanu maanta hayna iyo intii wax la gaarsiiyo ma aha. Waanu yaabnay haddaanu galay magaaladii, dadku waa baahan yahay. Waxaanu faraynaa bulsho weynta reer Bururtinle iyo dal iyo dibadba bisha Ramadaan in dhexda suunka lagu giigsado oo dadkaas maxay tahay gacmaha loo furo oo wax loo soo qaado oo laga qayb qaato afurintooda iyo iidoodaba. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Bururtinle Caawin Cabdicaagane ahaana guddoomiyaha gudigaan taqulinta dadka danyarta ayaa u mahad ceshay cid walba oo ka qayb qaadatay barnaamijkan taqulinta. Waxaanu ahayn anagu guddi aan guddoomiye anagu ahaa oo ka koobnaa 11 xubnood oo magacaabay guddoomiyaha degmada asbuucii hore. Waxaanu ururinaynay lacag iyo raashin aanu ka ururinay dadweynaha degmada reer Bururtinle. Waanu ugu ururinaynay dadka danyarta ah ee ku nool 4 xaafadood iyo 4 IDP ama 4 qaxooti. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inuu noo soo gabagabowey. Waxaa noo suura gashay inaanu maanta qaybino 414 qoys u qaybino raashin, kaas aad u jeedaan oo aragtaan. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay aan ku anfaco oo culayskii saarnaha kaga saaro, ummaddii jeebkooda ka soo bixisana beddel khayr qaba.
ilaahay ha siiyo ha u buuxiyo dadka danyarta ah ee raashinka loo qaybiyay ayaa goobta ka soo jeediyay hadallo duco iyo maad celina imkan hadii la hado raashinkii baan ku fadhinaa oo hadal ila aanu kuligaan ku wada fadhinaa hadal ila wasi fiican bay yeelan kuwii soo taakuliyay iyo kuwii bixiyay ilaahay hadal ila iyagana waxaan leeyahay iyo kuwii maartay ku soo hawshooday hawsha u sii taageeyba hadal ila hado sadaqadooda amalkooda allah aqbalo raashinka meesha la keenay oo na soo gaaray oo Bururtinle ay soo gaarsiyeen oo nolo qaybiyay degmada waa u mahadinaynaa intii noo keentay iyo intii na soo gaarsiisay gudugu madaxu tahay gudoomiyuhu u yahay xogayuhu u yahay waa inuu ku mahadinaa mahad Ilaahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin khayr allah siyad ugu dambeyn waxa hadalka soo xiray gudoomiyaha degmada Sayid Maxamed Xirsi sheegay inuu barnaamijkan taqulayntaasi socon doono qurba joogta iyo qaybaha kale bulshada ugu baaqay in laga qayb qaato maanta waxa la qaybinayay face-ki koowaad 414 qoys oo dadkan dadayta magaalada ku nool naga soo qoray xaafadaha iyo kaabamka magaalada ayagoo si dibli ah loogu kuurgalay xaaladooda waxa soo baxday baahi badan oo runtii dadka hadda la qaybinayo dadka badan ay ku nool yihiin magaalada loona baahan yahay in loo istaago oo anagu dhan garbaha isku qabsano waxaan u maleynayaa waa markii koowaad oo degmada dadka laga afuriyo oo dadka maamulka degmada ay u kacaan dadka danyarta ee magaalada waxaan rajaynayaa barnaamijkan inuu soo halka ku ekaan uu sii socdo rabadaanka dhexdiisana uu sii socdo insha Allah sidii akhyaarta igu horeysay ay sheegtay in waxa la yiraahdo ciidiyeynta iyo in dadka la ciidsiyo laftigooda laga qayb qaato Ahmed Cabdi Ahmed Ahmed ee qurbeynta dal jiray Bururtinle